عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد جنالك الروحي هم ديكور ووالاشي نرحم الروحي رحم الروحي ما انتو حي إذن مداز أو جيدين قولك جيف كاكو جرنا نحان روا إن شاء الله إنا أرما جيد وقولك جيف كاها جيو مركا أرما جيد specific place كان كان روا مات إنا حوق سارو وماشا داهية ذا ساو جيدين ماشاني تحبا اسكو غسقسي مركا waa disorganized waxaan raba mid kasto booskiisa uu ku haboon yahay inaan geeyo marka walaalahay khaliga ka faa'iideysta adinkana waxa waa dhiirigelinay idintahay saa u jeedin waa kana armaajadii saan isku kaxsan tahay kor hadda idin furo waa kana waxa waa wax maba laga arkaa maho hadda saan say u egtahay wax dhan ma laga arkaayo marka waxaan sameynaa insha Allah waxaan rabaa inaan sameeyo daah walba daahis kale oo mutaankiisa ah waa soo ogtihiin daah walba waxa baamoo mid kasta labadiisa xabo aan waxaan sameynaa insha Allah aan iskor saaraya si oo hadhow markii aan soo baxsanayo ay ugu fudaato oo alaabii kalena aan qasqasin oo wax dhan aan haleen soo jeedin waa kana hortaar maajid dhan waa soo faaruqiye waxaan sameeyay waa kana kulli korkaas wax saaray markasin waa gaar way wal gaawin aan ma jirto man gaabniye laakin meesha fog waxa koomidinkana marka meesha aan degana insha Allah aan ku istaagaya saa u gaaro insha Allah armaajada zaid u dheer tahay marka gadaal dhan waa gaar way hor ala hor la soo dejiye marka waxaan sameynaa insha Allah saa u jeedin waa kana dhinac kalena waa kasoo bixi kulli marka walaalay qaaliga ee kulli waa soo bixi waa kana kulli waa soo bixiyay marka saa u jeedina meesha aan isku kacsan tahay marka waxaan rabaa insha Allah wixii fowder ah inaa oo say iskuugu egihiin iskuugu aadiyo ka bacdi aan isdul sarsaaro oo meesha hoos oo hadda oo daahida ka buuxeen meesha sayta barkimaa bis inaa u dhaafo saa u jeedin waa kana weli hoosha ku gudu jiraa barkimihii waa kana qaar dhanaa lalaabay daahyadani saa u jeedin waa lalaabay qaar ay dhiman marka waxaan sameynaa insha Allah needadka ay dhiman daahyada dhan waa lalaabay marka waa kana daahyada kulli waa lalaabay walaalay qaaliga ah marka waxaan sameynaa insha Allah waa isku soo raseynayaa mid kasto meeshiisa geynaa insha Allah barkimahan sidoo kale ikana si isku egeen si hadduu adhow aan ugu wareerin yacni maxalla xabada xabadeeda kala aabinaa iyo wareerkaas dhan baa u gelin fahmino marka walaalihii qaaliga ah waa kana marka waxaan sameynaa insha Allah komitinkeyga kura haddana ya mid mida u saara insha Allah inkastoo hawl badan ay tahay kordeg laakiin insha Allah waxa waaye dhib uma arkaayo because hadhow anay faa'iido ii tahay marka ma kulli waa kana waa soo lalaaba mid kasta mid ku egyahay soo kor saare marka waxaan sameynaa qaanadaas hoosa ku baankeena insha Allah inta kalena maxaa dhahay korkaaneeta waxayna soo waxaan sameyn rabaa walaalihii qaaliga ah saa u jeedin kooda hore aan waxaan sameeyaa armaajada miskiga ku shubtaa had waxaas cad cad dhan miski waaye miski markaa ku shubta gabacd waana carfiyaa si hadhow waxaan kasoo bixiyay oo armaajo iyo wasaq wasaq uu soo urin marka waa kana walaalay khaaliga miski kala ku darwaya miski hore ugu jira waa kibo oo waxa way white miski uu aha laakiin hadda waxa isticmaalaya miski kale kan oo kobraha aan isticmaalaa kulli ay gees qofol ba khaano oo Soomaali ah marka hooyo walba Soomaali way taqaan miskigaas marka kaas aan isticmaalaa insha Allah ay xarfi sidaa neeto marka buufi ka bacdi marka waxa sameynaya daah yar oo aan ku xirto musqusha laakiin hadda aan dhaqe mid kaseeta hoos u dhige waxaan sameeyay inta sasa kusoo bankeebo laba dahbis ay qaada qaanada need way yar tahay geeska kalena waxaan ka geliyay needadka marka insha Allah dhinaca kala weyn oo laba ilbaab ee dhinaca seeta oo wax badan aan ku soo raseynaya waa kana dhinaca kalena saa u jeedin walaalay qaaliga miskiga isticmaala miskiga skobraha ee waaye marka miskiga ku shushuwa ka bacdi waxaa ku shubaya carfisada ka bacdi insha Allah intana daahyaro asina oo haaf oo jikada ku xirin jiray aan u dhigaa insha Allah si oo daahyada miskiga iyo catarka ii zaid u iga taabanin just waxaan rabaa la carafta bisla inay gasho but I don't want in
miskiga cadan cadankiisii wixii siiga tataabto. Walaalihii qaaliga eesa u jeedin waa kana eesaana u soo horseeyay gadaalkaas xataa waxaan sameeyey leenka koowaad markood hor gadaal nafaas weyn waa mugta waxaan ku baangeyey dahay kale ka bacdi leen kalena dahay kale kusoo baangeyey asina marka hore waa ka saa iskugu soo raseeyey maasha allah sidaas quruxda badan ay igu soo baxday waa kana meesha barkimahana waatana dhexda sideed ay dhiman iidana waa soo kala habeena insha allah waa kana meesha barkimahana sidaas quruxda badan uu kusoo baxay walaalihii khaaliga waa ujeedin guduud yellow orange wax kasto midkiisa bluug purple mid kasta midkiisa wixii grey ah madow marka waxaan sameeyey mid kasto midku uu leeyahay aan isku dul sarsaare kabacdi saa ujeedin uu kusoo baxay walaalihii khaaliga ah waa kana marka kul waa soo dhameeyey walaalihii khaaliga ee waxaa idin rajaynayaa inaad ka heli doontiin sidaas quruxda badan oo kusoo baxay kulli maasha allah marka adinkan dhiirgelina idintaha walaalihii khaaliga ee hoob inaad ka faa'iideysan doontiin ya qolkan waa ka waa sii hagaajiyey asna maxaa ladhahay waata toosiyey sidaas ka dhigtay kaal arag marka waxaa waaye meel kasta organise inaad iska ahaato way iska fiicantahay walaalihii khaaliga ee wax kasta markaa organise ka dhigtid wax kasta aa fududaysatid hadhow adiga gurigaaga kuma caajiseysid fadlan haddaad jirankeyga cusub tahay subscribe iyo saar hadii hore ila joogtana comment iyo share insha allah walaalihii khaaliga ee waxaa idinkaaga tagayaa sidaas iyo macasalaama.